هشيس كان طبعاً سنوات وصعنا يا دياليرة اتكل إن لم حنكر هذا إلا الظلمية ما دناهن دلكن إن الدفاع إن لو كلمه وان رادين إن مدوين كان دن دل أنسب بايلاترالا أو غارغار شخصي أنت تقوله يشينه نجس ساعد أموره هاس مدحونها الدولة الصومالية حسن شيخ محمود أو شير صحفي وربهن تقول قبطي هل كان وها مدحتويدا الصومالية أيه فافهين كبحية هشيس عد جانتا جا حلي بنا دا لبدا قلة برلمان كصومالية كأنس حين كاس ودقي إن دولة تركيا صومالية أي كتاجرتو دفاع بضة يد قالها هاي الشيء مدحوين حسن شيخ محمود أي كل هرج ولاها كعصدي إن هيشيس كان أي سيد دق دجا كأنس حين ضد كصومالية ضد دولة تركيا وضد أن آمني كرنو كآمني كرنو هولها قاركود اتكروا ما انت هذا هلا نو وانا جاي شقدس ايدين قبلها هنا ما حد عينا داي سنه مجرتو مجرتو ادونو ديار مجرتو مجرتو مركا وان رادينين مدوين كان دن دل ان سي بايلاترال او غارغار شخصي انت تقولو يشينو نغا ساعيد اموراس تركيا وحين نقطي دلكي اوغو هري او ديار نولا دلال كلا ان ان هيشيسه لا غلنو او ان arimaha badda iyo xataa aan kala sii heshiinana heshiiskan ma xadidaayo cid kasta oo danta Soomaaliya ay ku jirto waa la heshiineyna heshiisana la galeena dawlad Soomaali magacyada kula galeena Hassan Sheikh Mahmud madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in heshiiskan aanu duulan ku ahayn dawladda Itoobiya oo bilowgii sanadkan heshiis is afgarada la gaartay Soomaaliland kaas oo dhigay in badda cas qayb ay ka yeelato dawladda Itoobiya waxaan kaalmad u weydiisanayna Itoobiya in la dirro ma ah dal kale in lagu duulo ma ah cid kale in la maxan ku raada ay la dulmiyo ma ah danaheen dalkeen inaan difaacno in lagu kaalmeeyo dawladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaas oo asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyay na kaalmeeya baddeen sidaan u difaacno hadda maanta turki soo duushay oo Itoobiya ku duuleysa ma rabnaa cid kale in la dirro ma rabno Soomaali gudeeyda in dawladda ajnabi ay wax isku diraan ma rabno laakiin heshiiskan waa heshiis ka shaqeynaya dhaqaalaha baddeen kalluunkeen iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu turki nagu saaciday kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano wax kasto sharci darro ah oo baddeen ka dhacayo oo caalamka ay fatigareynayaan haday burcad badan tahay hub sharci daraa oo la marsiinay haday tahay daraagis iyo balaayo haday tahay argagixisa dhaxmaraysa haday tahay dhammaan inay nala ilaaliyaan waayo waxaan heshiiska kula galnay inaan dalka saddexaad aan ku duulno ama aan la dirano maaha waan rajaynaynaa nimankan aan dariska nahay walaalaha reer Itoobiya inay ka ma dowladdooda dadka reer Itoobiyaanka alaad suma qabl darisaanna laakiin dowladdooda inay ka waantoodo dhulkii Soomaaliyaan qaar qaadanaya inay tiraa oo aqliga uu shaqeeyo waa rajaynaynaa walaad ayna iman laakiin heshiiska maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyay waa kaas waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waay Hassan Sheikh Mahmud madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka falceliyay weydiimo ay weydiiyeen warbaahinta oo ku suntan heshiiskan inta uu soconayo iyo sidoo kale falcelinta ka dhalan karta iyo sida uu u saameyn karo heshiiskii is afgaradka ahaa ee dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya aan ku celiyo mar kale heshiiskan Itoobiya iyo Soomaaliya qalalaasaha ka dhex taagan awgeed looma sameynin heshiiskan muddo hore soo socday waqtiga isku soo aaday moogii heshiis sanado laga soo shaqeynayo waaye waxa soo mushkiladda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex taagan kuma xirna ilaaqaad la mala hadii mushkiladda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex taagan bari ay dhamaatana heshiiskan 10 sano waa uu soconayaa dadliira Cabdiqaadir Maxamed telefishinka CBA madaxtooyada Soomaaliya magaalada Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaray kuna hormaray noloshaada dhaqaale Premier Wallet.